sida la wadoogsiin yahay waxaa jira in sanado badan xilliyada roobka sidii la rabay aysan uga da-in roobka soomaaliya ayaa haddana bulshada magaalada beledweyn waxaa u sii dheer in xilli walba ay walwal ka qabaan fatahado oo markaasi roobka u geysto dadaallo ay sameeyeen guddiga ka hortagga fatahada beledweyne ayaa suurtageliyey in laga baaqsado fatahado xilliga roobka ka dhici jiray magaalada beledweyne xarunta gobolkan hiiraan iyadoo dhowaan qorshaha yahay in beledweyne markaasi loo sameeyo biyo xireenno waaweyn oo meesha ka saaro fatahado markaasi soo la laabto ku dhufan jiray magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan wasiirka gargaarka musiibooyinka dowlad goboleedkii rishabeelle cabdi mahad qorgaaba oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada beledweyne xarunta gobolka ayaa la wareegay dooman iyo qalab dadka lagu gurman karo xilliyada ay dhacaan fatahaadaha waxaana ku wareejiyey madax hay-adda DRC ee gobolkan hiiraan matooradooda ah agabkaas asiga ah inaan ku wareejino wasiirka gargaarkii musiibooyinka runtii waxaan isleenahay waxay wax badan ka tari doonaan insha allah looguna talagalay in la isticmaalo xilliyada biyo baxada waa ogtihiin go-doon fara badanaa jiro dad badan oo tuulooyin oo kumanaanaa go-doomaayo in adeega loogu baahan yahay loogu qaado daawo raashiin ayaga laftigooda lagu samata bixiyo dad iyo duunyaba xilliyadaas oo kale in la isticmaala loogu talagalay waxaan u aragnay annaga iyo ayagaba waa ka wada tashannay markii barnaamijkan lasoo iibinayay waxaan ugu talagalnay waxaan aragnay inay muhiim tahay in la helo agabkan si loo isticmaalo xilliyadaas ummadda loogu samata bixiyo marka maanta waxaa nasiib wanaag noo ah oo aan humanitarian maaragtay mooha ku wareejino hadma ayaa farxad weyn noo ah waana u jeedaan maaragtay new bran waaye waa halkan waa salbatooyadii 40 litre ee qaadaa matoorkan waa matoorka oo yamaha oo 40 la yidhahda iyadoo 20 ah jirto la isticmaalaa iyadoo 25 ah jirto iyadoo 30 this was the best maaragtay machine oo loogu talagalay in maaragtay lagu isticmaalo in culays fara badan inay qaadaa loogu talagalay wax badan inay qaado si adeega aan uga baahannahay ay maaragtay ay u fuliso waa u jeedaan halkan waa 1, 2, 3 doon waaye halkan hal matoora noo saaran labadii matooro kalena waxay noo yaalaan insha allah ood uga jeedaan gadaashayda ayagoo baakadoodii ku jiro waxaan ku wareejinayaa insha allah xilkeeda asina ilaahay hala garab galo wixii alaabtii ummadda anfacdo oo loo aayo inay noqotaan rajaynayaa oo asina dhankiisa ay ku wareejiyaan mas-uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciddii ummaddan u hayn lahayd in gacan aamin ay gasho lagu wareejiyaan rajayn doonaa waxaan nasiib u yeelanay inaan kala wareegno Danish Refugee Council ama DRC sida loo yaqaanaba inaan kala wareegno agab gaaraya ilaa iyo 3 doomood iyo matooradooda oo runtii aan ugu talagalnay ama aan ka codsanno markii horeba inaan haddii ilaahay ma qadaray ay dhacaan waxyaabaha maxaan kuu sheegaa fatahaadaha iyo wax la mid a ay dhacaan aan ku gaarsiin karno dadka biyaha ku go'dooma ama biyaha ka xagga jooga si aan ugu maxaan kuu sheegaa gargaar deg dega aan ugu gaarsiin karno waxaa runtii aad iyo aad ugu dhibaatoonnay oo ay ka mid tahay cashiradii hore ee aan ka barannay maxaa la yidhaahdaa fatahaadihii hore aan ka barannay oo runtii dad biyaha ka xagga joogo cidna aysan u tigi karin sidoo kalentoodna gargaarka biyaha geeskeeda kalentood ugu yaraan u yaallo ayaan ugu talagalnay kana codsanna hay-adda iyaguna waa in naga aqbaleen waana maxaan kuu sheegaa na soo gaarsiiyeen aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maaraynta ee muslimiinka dowladda Hirshabeelle sidoo kalentoodna waxaan ku wareejin doonaa local authority-ga ama maxaan kuu sheegaa degmada iyo gobolka ayaan ku wareejin doonaa si ay gacan ammaana u gasho sidoo kalentoodna maalin allaala maalinkay u baahdaan bulshada reer beledweyne ama bulshada reer hiiraan oo dhan maalin allaala maalinkay u baahdaan si looga helo gobolka iyo degmada si looga helo ayaan maxaan kuu sheegaa annagana ballan qaadayna oo aan ku wareejin doonaa